مناسبات لغو دهفوري يميدوغا معاهيدا شريعة الصوماليا هيا لغو قبتي مقالة مقدشو وحانا كسو قيب غلي قيبها كالدوان اي بولشادة علماء الدين اقو يهانو اي مسوليين كسعوتي دولة فدرال كي الصوماليا وغورين مناسبات دوحا دهفوري الشيخ عبد الله معالي النور وحا شرف يا قيمة مركو كواد بغادنا يا انتي كقيب قادتي غارهان وزارة دوح برشادة اورنتي ان مركي تيار كمدة او مركي هراتو aan midowgaan ku tala galay inuu aasaaso oo ay ula tageen si ay u sharciyeeyaan kadib laakin aan wasaaradda waxbarashada iyo agaasin gobolka Banaadir oo ka talinaya kana damqanaya midnimada bulshada aan ku taliyay in dhamaan laga tixgeliyo aan tayaaradka kala duwan ee Soomaaliya ka kooban tahay waan ku bogaadinayna runtii taas agaasinka iyo aan wasaaradda waxbarashada xogeyaha midowga macaahida shariicada Soomaaliya Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha midowgan midowgan marka waxa ku midaysan dhamaan afkaarta islaamiga ah ee kala duwan ee wadankeena ka jirto sawaan kaana salafiyan aw ikhwaaniyan aw suufiyan mid walba dowrkiisa iyo kaalinkiisa ayuu ka qaadanaya qofkan waa inuu fahmaa midigu waa wax iska technical ah qofka asaga oo yaani madrasadiisi ka tirsan ayuu midigu noqon kara gudoomiyaha golaha sare ee midowga macaahida shariicada Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimada loo aasaasay midowgan midowga waxa loo aasaasay deemada magaciisa iyo muuqiisa ay ka muuqata wa illa midayo macaahida shariicada qaybaha ee kala duwan dadka waa dad muslimiin ah nooc walba iyo meel walba ay joogan midnimada faa'iido weyn baa ugu jirta maxay yelo midas mid aan heerka ku gaareyno waa mid aan ku hormareyno in lagu midoobo calal kitaabi was sunna waa mid midowga saxda ah ee miraha dalaya mira dalna yeelanaya waxa inta xigta oo midowga u daaran yahayna xuquuqda macaahida shariicada ee gobolada magaalka iyo wadanka ka howlgala intay haystaan waa haystaan inta ka maqan inay raadsadaan oo la helo manhaj midaysan shahaado midaysan dawladda iyo culumada iyo shacabka idilna ay garab taagan yihiin qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyay aasaaska midowga macaahida shariicada Soomaaliya aad baad iyo u burineyna ikhlaaska ilaahi dirtiina ha lagu daro Soomaaha dadka marka diinta inaan barno quraanka iyo sunnadii inaan taskiyeyno aan ku dadaalno waa bogaadinaya Soomaalida khilaaf aan nafta ka qaaday qof qof bay u nool yihiin kooxuma loola marka in dadku midoobaan isku yimaadaan waxa kala dhalinyarada leeyahay odayaasha anoo kala laga yaabay rawaasib toore odayaal isqabtay haw bal ha ku ha fiirinine tan niqaash al xiwaar miftuuh hala doodo hadii la midoobay laba arimood la idin ka baahan yahay inaad shaqaysan oo idin ka baahan yahay oo shaqada dad gaar aan lagu hakranin oo midowgu ay wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay waa qodob kale waxa loo baahan yahay wixii contribution ama qaaraan ah aydin ka dhaxeeya oo ugu tala gashay inaad hawshina ku socodsiisan inaad wada bixisaan oo aan dad gaar ah lagu hakranin ayaa loo baahan yahay labada qodobna waan dardaarni aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macaahidan oo cilmiga ah oo sharcigana ah in ay u qabto ardaydi xirtii masaajidaha wax ka soo barteen inay u aftiimido ay u qabto wax weyn ayaa laga dheefaan isleeyahay haddii dadkii ballaabay iyo dadkii hadda majmuucaan keenayba ilaahay khayr badan ha siiyo aad baan u bogaadinaynaa aqbalaadda iyo mataqaanaa shaq la suubiyay barnaamijkan maanta quruxda badan leh haddaan midowga jaamacadda Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa garab istaagno midowga macadka sharaacada Soomaaliyeed inaan mataqaanaa diyaar la idba markii soo dhameystaan macadkooda ay shaahidu soo qaataan dee waxaan leenahay kulliyado fara badan oo lagu barto shariicada islaamka inaan ku soo dhaweyno ay qayb ka noqdaan arday ka noqdaan xarumihii kala duwanaa ee macaahida markay isu yimaadaan runtii wax dheefka badanaayo ayagii arrimahoodii iyo dantoodii maslaxadii tacliinta iyo tayadeedii
horumarinteedina way ka shaqeynayaan laftirkeedina way u qareemayaan oo xuquuqdii iyo waxyaabihii ka maqnaana way u baad goobayaan waxaan rabnaa marka midnimadaas daahfurka maanta loo sameynayo inay hirgasho shaqeyso la dheefsado hadduu ilaahay idmo waxay dan u tahay ardayda wax la baraayo macallimiinta barayso kuwa maamulaayo iyo bulshadii ay dadkaasoo dhan ka yimaadeen iyo qarankii oo dhan ay dan u tahay maslaxad waxaan idinka rajaynaynaa insha allahu midnimadaas macaahidda shareecada inay noqdaan ku dayasho si u midoobeen ay usii adkaystaan annagu haddaan nahay horbu telecom soomaaliya runtii xiriiro fara badan ayaa nagala dhexeeya macaahidda maaragtay waxbarashada iskuulaadka waxbarashada jaamacaadka meel kasta oo bulshada wax dan ah looga shaqaynayana annagu qeybaan ka nahay waa la qaatay fikirkaas culimmadina way iga aqbaleen ugu dambeyntiina ay ka miduu sameyseen isdoorashay sameeyeen madaxda iyo maanta arkaysa inay doorteen waana bogaadinaynaa waan u hambalyahaynaa runta waan ku faraxsannahay waxaa aad iyo aad qiimo u leh in madaxda dowladda wasaaradda waxbarashada iyo gobolka banaadir iyo culimmada soomaaliyeed iyo macaahidda kale ayn la qaateen fikirkii isla markaasna ay bogaadiyeen sida maanta meeshaan ka arkayseen inta soomada qaada dadkii meeshaan aqbalo dhan laakiin dhammaan way bogaadiyeen annaga wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare macaahidda sharciga ah waan la macaamilaa shahaadooyinkiina waan aqbalaa qofkii shahaada machado wata ee jaamacad wata waan u tasdiiqinaa annaga waxaan la macaamilaa afar shahaado duruufteenna ka turjumi moogta afar nooc oo shahaadaan wasaaradda kala macaamilaa qofkii yidhaahda maxamed siyaad barro joogaan iskuul ka baxay oo shahaadadii hore wata waan la macaamilaa kolkii un intii la xaqiijin kara dee la xaqiijiyo waxaa kaloon la macaamilaa dalladihii inta dee aynan dowladiba ka shaqaynayna waxbarashada ka shaqayn jiray ee kala duwanaana waan la macaamilaa iyagana keliya waxaan samaynaa shahaadadooda waxaan weydiinaa dalladda markay noo xaqiijisana waan la macaamilaa waxaan la macaamilaa macaahidda sharciga ah ee kala duwan nooc kastoo yihiin waan la macaamilaa keliya waxaan hubinaa machadkaasi ma jiraa xaggee ku yaallaa shahaadadana isaga ma ka timid wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee soomaaliya shariif saalax shariif saciid ayaa soo xiray munaasabadda lagu daahfurayey midooda macaahidda shareecada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaynaa macaahidda shareecada islaamka oo ku soo biiray saaxadda insha allah waxaan arkoynaa dadka hadda hadlahay oo dhan dad culimmo eh oo maxaa la dhahay tacriifun bisiimaahum eh ayay ahaayeen marka dadaalka iyo maxaa la dhahay silaba jibaara wasaaradda awqaafta arrimaha diintana gacan furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa ayi shay wasaaradda ugu baahan tihiin biduuni ayo muqaabil ayaa maxaa la dhahay aan ugu qabanaynaa culimmadeenna zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet blas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah